لكن احنا مسير كبير مسير مان هذه مسير على اساس مع معقول مان تاع نينك ورت يد وح مو دلين نينك لا حصل ليش لح نقول ليش لكن كان هدا وري وله ميلك شقينا يوم بلا وضوء يد نك وامتك مذا دعوين كوجحنا كبدن لول عبد العزيز أو آه هيدا جوريجان واحد الكوات الدقمة الدركين لي أي نك قبي حلي وحقو كوجبي جوريجدا أو هن هدا إذن كلا سوا حليو دعانا حضرون كبدن iyan gudaha u galeena hoyluul waxa la sheegay inay tahay hooyo lix caruur ah taasoo ninkeeda uu ku gubay guriga aan hadda ku suganahay waxaana gudahan u gali doona goobta dhibaatada ay ka dhacday ama qolkii hoyluul lagu gubay dawshuu ان شاء الله هاي صار انا وامي تقنا شيخي داوديال waxaan gudaha u soo galnay qolka lagu gubay hooyluul oo ah hooyada lix caruur ah oo la sheegayna haaskii qabay oo xalay ku gubay qolkan hadda aan kala soo hadlayo ee degmada Dharkiin ee gobolka Banaadir waa dharkii maamada ee qayb ka mid ah alaabta guriga oo halkan tiilay sadujeeda qolkan dab ayaa qabsaday qaar ka mid ah dab qaar ka mid ah dharkii guriga iyo alaabihii ayaa ku basbeelay dawdiyal waa qayb ka mid ah dharkii maamada oo ku basbeelay halkan waa waxay geedihii guriga ku dhisnaa sidoo kale dharkii ay xiran jirtay maamada waxaa saameeyay dabkii iyo dhibaatadii maamada soo gaartay waxaa la sheegay in wali aan gacanta lagu haynin adeysanaha ka dambeeyay in dhibaatadaas loo geysto hooyluul oo ah maamada lix caruur ah laamaha maanka ayaa sheegay inay ku daba joogaan cadaaladda la keeni doono qaar ka mid ah ehelka iyo asxaabta ayaan ka wareysanay dhacdadan xanuunka badan oo ka dhacday waaxda koowaad degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxaana ay noo sheegeen in weli aan gacanta lagu haynin eedaysanihii ka dambeeyay in hooyluul oo ah hooyada lix caruur ah lagu gubo qolkan laaba dhawaabu dhacdada naxdin leed ka dhacday degmada Dharkiinle gaaran xaafadda Bakamadu walaa dhacdadan maam gurigaan tagnayd oo ma milyoon ee ku dhacday oo lix cunug haysto waxaan ku dhigay seegeed wallaahi wax la sheekeyna mala maamada way gubtay intoo ilaahay qadaro intoo ilaahay oo ugu talgalay inay gubtay laakiin aad ay u gubtay wallaahi ana warma ka laakiin dadka maseer maseer dhaan laakiin waxaan maseer kabiin maseer maan hadii maseer aad saas ma macquul maan taa wallaahi ninka horta iyada wax muu dhalin ninka leh wax soo dhishay lix cunug oo dhishay laakiin kan hadda waray oo u leh si dadka ay sheegan ur waa ka saamr ha iyo wiil kale toqol kula jiro nin kale u dhishay gacanta wax ka soo gaarin iyada wiilka ha yaraankeedo agteeda markaas joog waa ka selmi kale nooca markii la soo badbaaday aniga aaman xalay 4 saacad dhacday 10 meelahaas maamad maam shaqeyn isuu ha sidii hawa dadka sheegan isku meel ka shaqeynayeen labadooda iyo ninka ha ka saamar wallaahi aan horta markaa gadaal laakiin maaday ninkii in soo baxay leey maaday dhacdada kuma fahantay dadka goob joogaal oo gurdiskan tignaayeen oo walaalaan waxay sheegan in baawurkiisku baawur ku imaaday daqiiqad loo guri oo daqiiqad inuu ku jiray adey 5 minutes amal inuu ku jiray bas kadib noo sabax baawurkiis wala baxni ka markii almiye qeqeeliyan diriskii wixii baa ku soo baxay markaa wallaahi ninkii lahaa in kala war ma ahaa laakiin alraadin waa saamaleen lahaa meel oo galna mishi karnaa ninkii ninka caadi isku naqaana ma aqaanaan iyada la gabadha saaqaana bis markii ambalaasti maqalay maamada ay soo keeshay oo ambalaasta qeylu ay xaafade waxa jirmooye kac balaanka fiiri abaabka fiiri waa furi waa fiiri
waxaan wax ma u jeedi waxaan buuq ma u jeedi ambalaasta suuq weyn iyo xoosha oo malee eriga wax maga jiro waxay dhaa tabakaamo iyo tabakaar meelahaas ambalaasta qayluuse makaadu ma fiiris waa soo baxa fiiri wax malaane wax socda malaha wax qayluu malaane ma ogi waa bis subaxda markii shan saac qariiban oo shan saac markii la gaari aan facebook aan ku jiri marka waxaan fiirsahay wararkii waxaan fiirsahay munasara markaa arkay asoo ka hadlay xaafadda kaamido oo dhacda xanuun leh dhacay nin waa fiiri markaa waxaan saaray janjarada calaamada aan ka dareemay iyo dadkii waardiyaasha hotelkaa soo waca nin xaafad dariska waxaa ka dhacay maxaa jir warguri ma macna gabartii oo dariska ahida aa la gubi waa yaa gubi ninkaasaa gubi waa maxuu gubi waa wallaahi mowgi oo dhahay waxaa la gubi maseer miya misaana wallaahi ilaahad moogina dhahay waa dhimalaha dhahay waagi ilaah nambarsi oo dhahay bis waa kala tagnay marka waagi markuu beri bis sidii la haddana sidii ku maaday qof maanta ana xugaan mihi manala soconin marka sidoo ku bixiyo aanay dadka shacabka oo darsiga xogaalkaasi kistaas yar mahane wax kale mku nidar baan horow maray niyadaydu waa meel nidar baan horow galay niyadaydu waa meel haddii aanan soo noqon calankayga nuuro allahayo ku nabadgeli waxaad ogaataan taaka dhulkeenna ka mid ah ama baddeenna ka mid ah haddii la qaato inayna berberena nabad noqonaynin boosaasena nabad noqonaynin buqdishona nabad noqonaynin kismaayona nabad noqonaynin oo intooduba la wada qaadanayo marka waxaynu u baahan nahay difaaca dalkeenna haddii uu noqdo qurbajoog iyo hadday noqdaan qaranjoogba inaan dalkeenna difaacanno waa waajib bay inagu tahay waxaan rabaa hal kelibo oo ugu dambaysta aan rabo inaan soo jeediyo meeshan mas-uuliyiin badan baa ka hadlay runtii oo suugaan badan oo aada u qiimo badan meesha ka soo daayay anigu suugaayaha mihi laakiin dhashii kacaankaan iska ahaayo waagii dagaalkii sabasaban anigoo yar baa waxaan maqli jiray hees meeshaa laga qaado waxay ahayd nidar baan horow maray niyadaydu waa meel nidar baan horow galay niyadaydu waa meel haddii aanan soo noqon calankayga nuuro allahayo ku nabadgeli